dadkiina waa dad maata ah oo aan waxba awoodin raggii waa kaaren waa dumar iyo caruur meeshaa la dhoobay dadkaasi waxay baaba u yihiin oo u bakteeyaan biyo iyo gaadid la'aan awtoodii ma soo gaarin gaariga yarkaayo aan wato markii hadda aan sii raaco iyo mar soo qaado biyo iyo mid aanmid aan afarqaad wax ugu shoogeeyey waxaa la rabaa haddii guddi leeyahay sii odayaal leeyahay meeshaa in xaqiiqo loo tago waxa ka jira la darso sida biyaha lagu gaarsiin karaa waa ducaad meeshaas aan caadi ahayn gaariga bijiga baa gala gawaarida yaryaradoo dhan ma galiso waxaan ugu baaqayaa maamulka puntland iyo ciddii hadda hawshaa wax ka geysan kadha meeshaasi horna waxaan maqli jiray dad baa ugu lecdacan haddana ummad badan baa ku lecansan haddaan waddadaas ducaadka hal waddaa gasha meeshaa waddadaas haddaan wax laga qaban ama gawaari ridootala la keenin meeshaas dadka mas-uulka dadkaa ka ah hadda puntland waxaan leeyahay ummaddaas mid badan baa laga soo qaadaya waxa meeshaa yaalla ama ka jira baahida ka jira macnaha dadkii gaadiid awrtii way ka maqan tahay hadda dadkaas kuwa haduu qof hameen hala soo dhaho ama saddex hala soo dhaho biyo unba xun baa u tegi lahaa ama qof wax ku xisaabtamayu ahaan lahaa laakiin meeshaasi waxaa ka jira dhacan aan inaba caaday.